maadaama waqti kulul jiro martida qaarkeedna ay dib u noqonaysa haddii alla waxaan idinku soo dhaweynaa haddii aad tihiin dadka traininga maanta meeshaan ku qaatay inaad ku soo biirteen booliiskii Soomaaliyeed gaar ahaan booliiska goboleedka Jubbaland waxaan idin leenahay ku soo dhawaada tiro idinka fara badan oo laandheeriyaal aad ka tirsan tihiin waxa laga rabana waxay tahay inaad ogaatid booliis waa sidiis waa tababar booliis wuxuu u adeegaa bulshada markaad bulshada u adeegaysid waxa laga rabaa dhaqan ahaan muuqaal ahaan aqoon ahaan qof ku filnaan kara inuu u adeego bulshadan oo ka cilmi badan Jubbaland oo ku abaalmariyay ka howlkarnimadeedii I just want to emphasize the issue of standing up the contribution of women in state formation, but also in communities that are coming out of conflict. Women play a very critical role in the communities because they are the family givers and the family caretakers. But they're also the biggest informers of order and stability in the community. So I would like to congratulate the present female graduates today, but also remind ourselves as leaders that if you want to grow Jubaland state of Somalia in terms of stability and peace, let it not be just a tokenism for women. Just give the women their 50% share in this leadership and you'll go home and be peaceful. tababar baa idin dhamaaday ciidanka booliiska dowlad goboleedka Jubbaland ayaad ku soo biirteen u soo tababarateen maanta laga bilaabo ciidanka booliiska dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ka tirsantii marka hore